xeerida marka waxaan isla ogeynay ee ayagu dhibsadeen ee aduyaan aniga sheegay aniguna waa sheegay go-aanka ugu dambeeyana haygaa iskale haddii hadlayno. Waa gartay shalay, waxaad aada ugu hadashay eedeymo aada u soo jeedisay madaxweyne waare. Waxaa ka mid ahaa in mar kastana madaxweynuhu uu yidhaahdo canshuurta gobolka halaga soo ururiya haddana aanu waxba gobolka kusoo kordhin, arintaas ma isku daydeen inaad reehiiran ahaan madaxweynaha kala hadashaan oo maamulkii gobolku wixii uu dadka ka aruurinayay iyaga dib loogu celiyo? Hadii madaxweyne lalahaduna waa weyne, meesha madaxweyne ma joogeynin sidii suftadii u dhaqbaaho, sidii maafiyadii u dhaqbaaho, dhaqanku kusoo weynaado xumaayo xuquuqda dadka ee dadka caalamku dadka ku taageeraan sidoo u maareyn jiray ama sidoo ugu maasuqmaasuqu jiray ayuu canshuurtii reer hiiraano dadka maskiinta laga qaado iyaga in horumarkoodii amrigooda looga shaqeeyaan la rabay ugu maareyna iyo warwarsoo fara usoorow dheeroog la aada meela qof rasuula ku haboona inuu la gela kadib ugii soo dhamaatana waa lasoo u soo noqon haddale waxau rabaa inuu haddale ka aruursado. Dee waxaas reer hiiraan guddii kala hadlayeen markii dambana asigoo inay waxaas kala hadli raba ayuu go-aan wuxuu gaaray inuuba qof reer hiiraan oo la waramin inuu bulshada qeybaheeda kala duwo qof ka qaabilin hadduu bil joogi hadduu bilal joogaba markii hadee lagala hadlo markii qurx lagala hadlanaasaxa uu ku jawaabo haddoo kale markuu yimiday meeshaan ayadoo buudooyinkii go-een oo wadooyinkii burbureen oo dadka xaalkiisa ilaahay og yahay ayuu halkaa yimid guriga hoos ka soo xirtay labaatan casho uu halkaa fadhiyey dadka reer hiiraan intaas waa ku dul wareegayeen bulshada qeybaheeda kala duwan meel uu sheegay bixi aad iqaabilo saddaba aad iqaabilo u lahay dadka ugu dhalowna waxa uu sheegay ama uu hadal ku siiyey in qof reer hiiraana uusan qaabilin ama qof shacab uusan qaabilin. Habeenkii ugu dambeeyay xafladii lagu dhisaayay consolka degmada beledweyne dadka reer hiiraan waxuugu sheegay oo iida laba xaba ka hor aheed waa ugu sheegay inuu baaduliid haddii alla iroodayaasha iyo garaasatada iyo ururaha weegta iyo dhallinyarada uu qaabili doono beenkii habeenkii maalinkii iidana subaxii uu jarbaago diyaarad dalbada igoo diyaaro eerboo ku fadhidaa la arkay allaba maamul ahay wax looma sheegin xataa ma uusan dhihin taasi alaga gaarsiyoodayaashii garaasatadii iyo ururihi haweenka ninkaasu marka waa nin reer hiiraan waxooda inuu dhaca raba waa gartay reer hiiraan inuu burburiyo raba aniguna iyo reer hiiraana waa ka tashanay anuu reer hiiraan madaxuwa iyo aniguna waa ka tashanay go-aanka shalay sheegayna waa la gaaray anigaana sheeg la yidhi waa kaloo hadda ku rafanayna degwaxaynu ku rafto intuu annaga la xukumay hadda anagu haddaa ka leexanay kadib waxuu sheegay annaga kuleelna laguma hayaan qabowna laguma hayaan. Waa gartaye, waxaa soo baxday warqad xafiiska madaxweynaha ka soo baxday oo adiga xilka lagaga qaaday, ma aqbalaysaa xilka qaadistaas? Adeku xafiis malaho, waa nin saa kuu sheegaba wareega oo meel wax ka dafa kaliya raadinaa oo ama adan samafal ah ama beesha caalamka ah ama canshuuru meel ka booba raba dadka reer hiiraana waa ka tashadeen waxay ku tashadeen waxay shalay ana waxay sheegiireen uu sheegahay ma dhacayso marka aniga hadda intaana kala leexanoolo diriiday uu xukumay hadduu xilka iga qaado dee dadka reer hiiraana tashada ilaahay aniga walba ninkaa tuugaha warqadii soo siiyee aluuna xilkama doorano iyo xafiiska xafiis uu leeyahay ma jira guriga waxuu ku hoydaaye waxaan ku idiyo anugu yar u taga ma dhihin madaxa iga dhig ma dhihin dad aan saaxiib hawsha isku kaaya geeyey intuu markii la xukumay uu warqadiisa ku siin lahay xilkaa dowga qaada waxbay ahaa lahayd
waa gartay laakiin hadda ugu jiray ilaaliye anigu waxa ka tashay oo go'aan ka qaadanay oo kala leexanay oo soo xukumay dad aan ka ogol waxa waa iska macquulnimadii si ma aanay asda hadda ma hal wax sharci ah iyo wax waraag iyo waxaan anagu aan aqbali doona ma aan aniga reeyaan meesha uu jooga waa shan sheegay tala reeyaan ay haddana reeyaan waxay ku talayaan in yeel doona hadii waa ku fahmay hadalkaaga waxaan u fahmay inaadan aqbalayn xilka qaadista ka soo baxday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ama guri ha ahaato ama xafiis ha ahaato cidii ku magacowday Soomaalahan awooda xilka qaadistaada sideed Yuusuf ku diidi kartaa in xilki shalay lagu dhibay maanta lagu wareejiyay waa meerto ragba ka horreeyo laga qaaday maanta adigay kugu timid bay aniga naftayda waligood bay hoyniyashii magacaabay ka qaadi jireen waa horta sharciya ee boo marka hore la isku magacaabaa marka dambe sharciya wax la isaga qaada waa garad dhinkaas waa duubar sharciyi kan leexday reer la isku warsadeen ay go'aan ka gaareen kadib asiga wax u beeshaan xukumo iyo waxa uu qaadi karay waxa uu dhigi karaa ma jiraan waxa aniga xirkeen la isku dhigi karo la iska qaadi karo waa ogahay taas macnaheedu la iga qaadi jiray oo muddo badan la dhigi jiray wuxuu ila aqbali ma aman leh marka hadda macnaheedu sharciya waxa la rabaa in la aade lama rabo in aan mas'uuliyadiisa wax ka dhawayeen wuxuu baa la soo sheegay fiiri ugu yara uu waxa ugu yar waay dalka dibadiisa qof joogaa oo dalka ku barayay waxa lagu magacaabi kariyo waxa lagu bedeli kariyo waxa lagu soo magacaabi kariyo waxa la soo bedeli kariyo meesha ugu horeysa sharci dawladdu qayb ka tahay ninka afiiru macduul yahay ku sheegay sabab kaleeshaas ka bilaaw adiga waa ku gartay digada shalay intaan la hadlin oo xilkiga qaadi lahayd meesha uu joogay hadda waxbay xaleen micnaha hadalkaaga shalay waa kala la xalimugt micnaha hadalkaaga shalay marka ma wuxuu ahaa inaad ka xarig furateen maamulka Hirshabeelle oo reej hiiraan ay si gooni ah iyagu isu maamulayaan maal hadalkaaga shalay waxa ahayd ila waara aan la shaqeynay madax uu soo waayay mas'uuliyadiisii uu ka soo bixi karin laakiin Hirshabeelle kama daana marka maamulka uu hoggaamiyo madaxweynaha waare ma hoos tagaysaan si ka madax banaana isu maamuleysa si ka madax banaana ila amar dambe isu maamuleyna hadii ilaahay waxaan ku idiyay shalay markii aad ka hadlaysay magaalada Baladweyne waxaad tiri dawladda federaalku ha soo farageliso arintan maxaad ula jeeday waxaan ula jeeday dawladda dalka ayaa dawlad ka ah ayda amnigiisa wakiil ka ah ayda xuquuqda dadka wakiil ka ah haddii wixii xun ay go'aan ka qaadatay ayda loo baahanyahay amay farageli ku sameeyso waa gartay Yuusuf oo aad ogtahay maamul goboleedyada Soomaaliya xilligan iyo dawladda federaalka muran u dhaxeeya meelaha qaarna maamul goboleedyada gudahooda muranku ka jira xilligan oo dadka reer hiiraan meelaha qaarna ay abaar ka jirto meelaha qaarna roobki ka daayo dadkii dhibaato u geystay oo boondooyin dhimay iyo wadooyin qaar iyo kaabayaasha dhaqaalaha qaarkood ay halis ku jiraan loo baahnaa in dadkii la samata bixiyo hadii isqabqabsi hor leh aad adigu bilowdo oo adiga iyo madaxweynahiina aad isfahmo weysaan ama aad wada shaqeyn weysaan soo dib u dhac musiibooyinkii dadka haystay ka dheeri ah meesha kama dhalanay agar waa runta horta dadka ilaahay sabta bixiya marka hore laakiin anigu waa ku dadaalaynaa hadii aan la idmo dadka in la sabta bixiyana waxa uu horeeyay horta waara laga qabto waxa la hadalhayay in adiga iyo madaxweynaha khilaaf shakhsi ah uu idin dhaxeeyo diyaar ma u tahay inaad madaxweynaha hor fariisato arrimaha idin hor yaala ka wada hadashaan aniga horta inta madaxweynaha ma ahan waxaan u aqaanaa in shuftaa oo wax ka dhiman yihiin mas'uuliyaddiisa aniga inta loolahay waxaan kuu sheegaa kurnaan u sheegaa aniga inta loolahay oo reer hiiraan ka tirsanahay oo reer Hirshabeelle ka tirsanahay maxaad cabdi waare mas'uuliyaddiisa mas'uuliyaddii loo dhiibay waa buuxu waayey mana ku shaqayn waayo mana ku shaqayn dooyo koran hoos u badihi aniga mas'uuliyadda hadda isaaro taas iyo waray tahay in reer hiiraan ka badbaadiyo muga hore marka la baxtay reer Hirshabeelle ka badbaadi waxaan doonayaa ugu dambeynta inaan ku weydiiyo sideed xal u aragtaa adigu aniga waxaan xal u arkaa in qof kastoo qaldan la qabto in qof kastoo mas-uuliyaddiisa ka soo bixi waayo lala xisaabtamo inaan dalka corruption iyo iska daba wareeg hore uga soo dirgeydiyo dib u dhace waa daal yahay dadkaan iyo dalkaanu yahay
in intii dulinaysa ilaa in loo tala saarto laga hortago.